shir looga hadlayay dhiirigelinta iyo taageerista qurbajoogta doonaysa inay Soomaaliya maalgashato ayaa lagu qabtay kulliyadda Humphrey ee jaamacadda Minnesota. kulankan oo iska kaashadeen ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Action Alliance iyo hay'adda USAID ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka Axmed Ciise Cawad, duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges, saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, xubno ka tirsan rugta ganacsiga ee Soomaaliya, qaar ka mid ah hay'adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala Soomaaliya iyo qurbajoog ka kala timid daafaha dunida. agaasimaha guud ee ururka Somali Action Alliance Xaashi Shaafi ayaa sheegay in muddo ahba inay ka shaqaynayeen sidii maalgelin loogu heli lahaa qurbajoogta haysa aragti ay uga qayb qaadanayaan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. markaan aragnay ganacsato ama markaan aragnay mufakkiriin Soomaaliyeed oo qurbajooga oo haya fikrado badan oo ganacsi oo aad u xoog badan oo Soomaaliya hadii fikrada nooca laga hirgeliyo aan isnilay wuxuu anfici lahaa wadankii iyo dadkiiba oo haddana aan aragnay dhaqaalaha inuu ahaa kaliya waxa xanibaya inay fikirka wanaagsan ay hirgelin waayaan ya waxaan door bidnay inaan insha Allah barnaamijkan maanta dhaco isugu keeno dadyo kala duwan oo runtii aan isleenay qaarkood dhaqaalihii bay hayaan qaarkoodna fikirkii bay hayaan is arkaan hay'adihii dawliga ah ee kala duwanaaye USAID-ka ay horkacayso iyo State Department-ka. waxyaabaha sida gaarka shirka loogu lafaguray waxaa ka mid ahaa caqabadaha haysta haweenka ganacsatada ee Soomaaliyeed iyo sida loo maalgelin karo ganacsigooda. xamdi Sheekh Maxamed oo ka mid ah hay'adda asal oo ka howlgasha gudaha Soomaaliya ayaa xustay in inta badan aan haweenku joogin goobaha maalgelinta looga hadlo ama sharciyada maalgelinta lagu dejiyo. waxayna xamdi carabka ku adkaysay in maalgelinta ganacsiga haweenku ay tahay mid ay bulshada oo dhami ka wada faa'iideyso. dumarku markay ganacsi galaan inta badan reerkii bay lacagtii ku noqotaa, caruurtii iskuul laga geeyaa, caafimaadkii, hawshaas oo dhan dumarkay ku soo noqoto. marka dhaqaalihii soo gala inta badan reerku ku noqdaa, taasoo saameyn ku leh wadanka. bulshadii ay saameyn ku leedahay, reerkii kaliya saameyn kuma lahan, bulshadii ay saameyn ku leedahay, dhaqaalaha wadankana saameyn ku leedahay. qurbajoogta Soomaalida ayaa dhaqaalaha sanadkiiba galiyaan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 1 ilaa 2 bilyan oo dollar. waxaana safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka Axmed Ciise Cawad oo shirka ku matalay dawladda Soomaaliya uu rumaysan yahay in qurbajoogtu ay door lixaad leh ka ciyaarto nabadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, sidoo kalena looga baahan yahay inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee Mareykanka ka jira ee ku aadan Soomaaliya. waxaan kaloo sheegayaa inay jiraan Mareykanka fursado badan oo dadka Soomaaliyeed oo doonaya inay dalkii maalgashadaan ay ka faa'iideysan karaan iyo xiriir ay sameyn karaan. waxaa ka mid ah programka la yiraahdo geel hadda mesela qolada barnaamijkan diyaarisay waxay diyaar u yihiin qofkii Soomaaliya la yimaada program fiican ama mashruuc fiican oo maalgashi ah inay mashruucaas ay taageerayaan oo lacag iyo farsamo intaba ku taageerayaan. marka waxaan dhihi lahaa diasporada ama qurbajoogtu ha ka faa'iideysato arrintaas. qurbajoogta Soomaaliyeed ee kulanka soo qabanqaabiya ayaa ka sokow inay doonayaan in Soomaalidu ay dalkooda maalgashato, haddana waxay xoogooda isugu geynayaan sidii gargaarka degdega ee Mareykanku bixiyo loogu bedeli lahaa maalgelin, sida uu ii sheegay Cabdirashiid Axmed oo magaalada Minneapolis u qaabilsan arrimaha qowmiyadaha Bariga Afrika kana mid ahaa dadkii suurageliyay shirkan. wadanka Mareykanka oo xilligan hadda la joogo dhaqaalaha ugu badan oo gargaarka degdega Soomaaliya laga sameeyo bixiya in loo bedelo in Mareykanka uu noqdo wadanka ugu badan ee maalgashiga iyo macnaha economic development-ga Soomaaliya bixiya inuu noqdo oo community-ga diaspora dawladda Soomaaliya dawladda Mareykanka intaba laga wada shaqeeyo arrintaas sidii loo fulin lahaa. gabagabadii shirka ayaa warmurtiyeed ka soo baxay waxaa la iskula goostay in shirkan oo kale sanadkiiba mar la qabto si markaasi loo dhiirigeliyo qurbajoogta Soomaalida ee ku dhaqan daafaha dunidu inay maalgashtaan wadankii hooyo ee Soomaaliya. محمود مسعد VOA Minnesota.